سلام كبعدي مدن القدم يا هل بعنا شرف سلام مدن يا الجمر وي عشرف وي نوع إن أسوس الله بنا سن بلا أو نوقفر مكرفان كنا جل بعد إبان ما كدول دولة تكل بلو سيدا كلا وها شرف نوع نو بحال لايا ما جا إيه ما عقد دجا أمي جوزا بان ما كدول دولة تكل بلو إن أنا إيشو كتبيو إن أنا إيشو كتبيو وربحتي كتبيو أمي جا إيه جوزا كرفان دجي كوبال إيفاسي حسين waxay u qabsaday gudiga amniga iyo xuduudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug wadana gudoomiye adwaanada sharafta leh number 1 waxa noo qabsaday waxa iska dhex dooranay gudiga amniga iyo xuduudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug gudoomiye gudoomiye waxaan xubheen number 2 waxaan sameeyay soo gudbinay qorshaha hawleedkii gudiga amniga iyo xuduudaha ee sanadlaha ahay number 3 waxaan kormeer ku tagnay xarumaha ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug number 4 sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay indha-indhayna xuduudaha dowlad goboleedka Galmudug number 5 waxaan kaalmo ka qaadanay dardargelin ah shaqo ah waxaan kulamo la qaadanay dardargelin shaqo ah wasaaradda iyo saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug number 6 waxaan qayb weyn ka ahayn hubka dhigistii ciidamada maleeshiyaadka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug number 7 waxaan kaalin mug leh ka qaadanay cudurkii corona virus si qaas ah waxaan qayb ka qaadanay xuduudaha inaysan kasoo gudbin dhanka Itoobiya iyo meelaha kale xuduudkan leen oo kale qayb weyn ka qaadanay gudiga amniga dhacdooyinka amni ee kalfadhigii koowaad iyo fasaxiisii ka dhacay deegaanka dowlad goboleedka Galmudug wadana gudoomiye xildhibaanada sharafta leh number 1 waxay kooxda Al-Shabaab weerar ka geysteen deegaanka Shabeellow ee hoostaga Bacaad Weyn kuna laayeen dad shacab ah waxaa dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay xuduudka dowlad goboleedka Galmudug iyo gudaha intaba number 3 waxaa la soo qabtay gacan ku digilayaal tiro badan kalfadhiga naga koowaad intaan fasax ku jirnay number 4 waxaa aad u soo badanaya maandooriyaasha sida qambiga iyo xashiishka number 5 waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wadana gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaan iibsanayno kalfadhiga labaad aan rabno inaan isu gudbino ilaahay yiraahdo waxaan iibsanayna kalfadhiga koowaad kalfadhiga labaad koow fulinta qabsha hawleedkii gudiga ee sanadlaha ahay number 2 la xisaabtanka wasaaradaha ka shaqeeya amniga iyo xuduudaha number 3 qorshe u sameynta sidii loogu soo celin lahayd maandooriyaasha sida qamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha la xadida number 4 waxaan xaqiijin doonaa amniga xildhibaanada iyo kan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug number 5 waxaan xaqiijin doonaa dhismaha ciidan ee Galmudug loo dhan yahay ciidanka dalaawaysha nabadgelyada iyo booliska ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynaa xildhibaanada labada xildhibaan ee lagu soo daray xildhibaan Xuseen Carab iyo xildhibaan Bashiir Shiicaha Cawaale waxaan kaloo aan rabaa inaan meeshaan kaga xaqiijiyo guddiga sharafta leh ee gudoomiyaha waxaan nahay halka guddi oo xaadirka ah markiina lagu daro labada xildhibaan ee lagu soo daray
waxaan ahay 10 xildhibaan sidaan xaadir aan ku nahay xildhibaan oo gudoonka og yahay ma aan intana kala xaadir aan ku nahay.